shirwada ugiide heesii iska saara moobilada haddii idinku jiraan haddaa dhageysanayseen assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub mar kale isku soo noqosho xiisanayo walaakiin alaabraac bilowid leh soo dhawaada subscribe tana saar halkaa ira casna naga cabee inuu ku wada hadlaynta haantay naga habee waka wadadii 200 bay ku sii socday ha socotaa hawshu in badan bad lahayd 200 ma gaadhay awlu ma gaadhni ma weynu gaadhni weynu dhaafnay 200 baad igu saac marka hadal iyo dhamaan idinka isitay hay dhigina meel aad igu dhigtaan oo kala ma joogey igala dabaashay taana inta kadib waxaan doonayay inaynu ka wada hadalno arrin yar oo maalmihii ugu dambeeyay media dhex xarareysay waxa jira maxamed bk maxamed mubaarak naanaysna ahayd bk laakiin laba magac uga dambeeyeen maxamed mubaarak iyo magac kale oo saaxiibkii u bixiyeen maasha allah ilaahay waa ka madoobeeyay fankina waa ka masaxay waxa jirta qodob uu la wadaagay dadka iyo shacabkiisa iyo bulshadiisa iyo taageerayaashiisa isaga oo leh heesahaygii hore iska saara iska dhirid gareeya ha socoto macnaa waa codsi uu keensaday waan ognahay inaanay baxayn waan ognahay inaan la saaray mar alaala iyo markii uu yiri heesahayga iska daaya ama uu fankii ka baxay ba horta aniga aba ka kow ahoo dadna ugu dhowbo oo asxaab la ahoo waaba jeclaystayba karka iyo halbowlaha habaad gacanku haysaa boqolaal waxbaan saa u sii daynay ama garatee laakiinse walaalka hadduu codsi keeno inuu mustaciidiin tiradood u baalalaysaa aad bay u qurux badan tahay marka kolleyde ma dhacaysa aniga ila tahay laakiin bal wuu dadaala oo kolley hadduu marka toobad keenay fankii inuu waa iska daayay farahan ka qaaday ilaahay dirti baan ku daayay idinkuna iska daaya waa codsi iyo talow ina siiyey ee maxamed uu qori nagu hayo fanaaniin badan ood muddo maskaxdeena madoobaatayna waa bay la yaabayba fanka iska daa uu leeyay fanka sidaga war bay bilaa war qof walooba ikhtiyaarka adiga iskale cadaabtii jannadana ilaahay baa haya mid walbana adiga shaqaysan kara qofku hadduu walaalka wanaag kula jeclo istirada war walaal waxaan waa ku qaldanaa qofku qaladkiisina garto yiraahdana waan saxaya in lagu dhiirigeliyo mooye oo fadhiga laga kaca mooye goormaa la bilaabay in lagu ooriyo horta waxyaaba badan buu maxamed maagan yahay waxyaabaha uu maagan yahay aniga badh ka mid a idila wadaagi doona in ka mid aanay sayidka warsugi doontaan xitaa haddii aanu xitaa raallikaa waa idila wadaagaya itaa weligii qof wuxuu ii sheegay lama wadaagin dad kale laakiin tani waa in yaroo macquul ah oon idii sheegi karo laakiin wixii kale idilama wadaagi doono waayahay waxaa jira hadalkaa markii uu yidhi fanaanad usoo jawaabtay sidaanu hadlaynbay hadashaa tiri lama dayn kara maxamed oo waxaagii maxaa xala waana istiixa indho bal waa tani ila soo eega karka iyo halbowlaha habaad gacan warsee ku daynaa ilaahay baa idinku dhaarshay waad aragtaan istiixa indho waxay taagan tahay maxamed oo dee ma dayn karnee maxaa xala waa dee waxa waa eesh macquul bay ahaayeen wuxuu ka mid ahaa dadkii soo xulan jiray ereyada laakiin maanta iska daayay haddaba dadkii ereyada soo xulan jiray ee ereyada noolnool ku hadli jiray baa maanta fankii iska dhigay wallaahi waa arrintiisa waryaah maantana waxaa ku jira qaar bac big soo bood madaxa soo dhiibo marka madaxa soo dhiibta ilkaha kaa daadan dee wallaahi waa dhab waryaah wuu waxyaaba noocaasa boogtay oo muusig la saarayo igawole waaba tabtaas oo kale ha yaabin amba ma yaabine oo maxay walaal yaab beesha keenay bini aadan bay haddaanad yaabin xitaa aniga xitaa waxyaabaad usa sheeka caadiyaadi tanwaa taydanoo lala xameeyey waa reactionkaasoo maalin walba muusigii sidoodaba socda assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala agana muusigii laga wado kusoo dhawaada hagana muusigii bararmaa ka daaradee waa iska sidaa waynu ka warhaynaa waynuna ognahay haddaba waxaa jira fanaanin badan oo ka cadhootay oo ka cawday maxamed bk markii uu fanka ka baxay oo wili waa fanka ilaahay dirti waa naga baxe fanaaninta kalena kasoo baxa aflagaadiyey qaar ka mid hadallada ku tuurtuureen dadka walaalaheen ahi waa dadka wanaagiyo khayrka isla jecel waxaa kow ka ahaa arrintaasoo dhanna u baalaleeyey axmed khayr ninkii loohan jiray ilaahay ha barakeeye waxaan xasuustaa qoomaal hadal xigmadaysan oo uu ku hadlay oo uu yidhi fanku waxa weeye dhiiggaaga isku mid wallaahi waa dhab waryaa waad soo shaqaysanaysaa muusig iyo ereyo iyo laxan iyo qaad iyo balaayo iyo waxaan ku yidhi maskax tuujin bay lacagtii kaaga baxaysaa marka waa dhiiggaaga isku mid buu yidhi laakiin imika waan dhiigaysto waan noolaaday fanka intaasa tusaale inoogu filan dhibaatada uu leeyahay inaynu ku ogaano waa taas halkaasi midda labaadna waxa weeye maxamed howlaha uu maagaya inuu qabto waxaa ka mid ah waxa jirta showyo u qaban jiray uu dadka iskugu yeedhi jiray marka mar aan wada fadhinay walaalkay wuxuu ii sheegay in uu hadduu dadkaba iskugu yeedhi jiray fanka iyo heesaha uu iskugu yeedhi jiray inuu sameeyo inuu meelaha goobaha suuqyada ugu jaamka badan leh dadkuna ay badanaa ama ku shaaheeyaan ama ku yara casariyeeyaan casarka oo kale iskugu yimaadaan
in uu qalab iyo mikrofoon intu soo qaato dhex yimaado isagoon keligii aan ahayn oo maalinba uu la socdo qof culimo ah ama culimada hargeysa ugu cadcad ka mid ah in ay garabkiisa ka soo muuqdaan wanaagana ay la fidiyaan isagoo uga faa'iideynaya in la xadiiso in la waaniyo in maxay haday halkaas maxay haday dee wanaagga ay runtii dhalinyaradaas isugu soo dhawaadaan soo ka codsanaya sida suuqyada mararka qaar ka dhacda dadku way ku soo xumaan marka culimadu suuqa kala yimaadaan mikrofoon soo dhex dhigtaan waa lagu soo xumaa waa la dhegeystaa marka wuxuu yidhi maadaama taabi xoogga saari jiray anigoon la aqoon baan xoogga saaro weyihii irkashay anigana maanta haddii aan damco inaan dadka iskugu yeedho wanaag iskugu yeedho oon culimadii dhex galo shalayba fanaan baan u yeedhay markaan shuu qabanayo beena maamigu shuu qabsanayo fanaanka fanaaninta loogu jecliyo u yeedhay garabkiisa ka soo muuqanayeen dadku way u yimanayeen isagana way dhegeysanayeen kuwan la socdana way dhegeysanayeen marka maanta hadduu leeyahay dadka anig qaar jecel baa jira culimana waan wataa culimada ayo aniguba inaan dadka waacidino oon dadka waanino baan isku dayeynaa waa arrin aad iyo aad u fiican ku dayashana mudan arrintaa keligii ma wado axmed khayr baa wada cabdihani baa si dadban isaguna wuxuu wada oo kamarada diidan in hor imaado oo fankanaasaa kaga tanaasulay isaguna fanaaniin badan oo fanka ka baxday oo rag badan oo fanka ka baxayaan oona fanaaniin badane ayaa qorshayaasha maagan oo maxamed bigi kow ka yahay waa taa halkaasi sidoo kale qofku fanka marka uu ku jiro mihnadiisa waxa uu xoogga saaraa hadba waxa uu gacanta ku hayo maanta wixii uu gacanta ku hayo haddii uu dhigay waxa uu doonaya inuu xoogga saaro xagga diinta inuu diinta barto oo uu diinta xagga diinta u jeestana awalba salaad sax buu ahaa oo maxamed bk waxaan xustaa wallahi studio halkaas isaa kaga taalaa waqtiyada qaar anagoo wada hadlayna ayaa mararka qaar wallahi wax kale yoodhanin ugulada waan tukanayaa yariso kugu soo celiyey marka qof salaad saxa buu ahaa oo aanay salaaddu aanay ka tihin oo runtii mar kastaba salaada tukada qof runtii aad u qalbi wanaagsanna weeye qof kasta laakiin xaq baa loogu leeyay salaada inuu tukado macnaha dadku qofka hadduu fanka ka baxayna ma aha inuu diinta ka baxsanaa uu diintii ku soo noqday taana dadku way yara qalad fahmeen wax kastana way iska hagaagi doonaan laakiinse waxaan rajaynayaa codsiga uu inala wadaagay maxamed bk insha allahu tacaala in loo tixgelin doono nastaxaydhana waxay taagantay funkaaga codkaaga iyo fankaaga hore lama dayi kare laakiin insha allah nastaxaydhana waxaan leeyahay waa qof kaftan badan aada u furfuran laakiin waan isku dayi doonaa waa sida ay tiri insha allah waxaana rajaynayaa isku daygaasi inuu rumoobo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa walaalkeen halaabuur cawi bilow idinle dee ha socota hawshiiye la sii dhaca halkaa casna dhacda ka sii saara bay bay.